السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا لدي لهان تيم بملك استوات شوكتان ايوا مركلة يا برنامج كاني مرتي يا مددالو طبعا هذا هانوك ليدي كيميتشري حروت تي في غيري لوكلي هي مجالة هرجيسة داود يا سيدي هوران مركي هوريدي كوبالا قاني وحانو نجاكو ان برنامج كامرتي يا مددالو ان نكسو عسون اسلامر كان ان دي هنا ان هوركانو هاد بامما تشاتي لستها ان اسلام مركاسي ان برشادة ديغو هودا يو مركاسي هنتي بلسه هذا الكبدين ما يعاوه برنامج كان وحان دي كسو مرتقى دي سلامر كاسنا عاوه دي لعوين دونا ايه وحوه ايه ابوان كاد كودا دي سلامر كاسنا متلاه متاش اللي استها ايه مركاسي متاش اللي ده آد كو قصو الكبدان كود او حي صحاب بدان ايه آد حيسيسان ايه واكو ما هدبا بل متاش اللي استها عاوه ايه دي كل عاوين دونا وحوه ايه ايه يوسف عبد الله موسى او سلامر كاسنا كوما غادر يوسف عاجك اد بان كوسو دوين يوسف اد بان دوين فاضل ايه برنامج كمرتي يوم دادالو عاوة ان واحد كاقا مهد علينا يا سيدة عدنو غلا قيب قادة مركا وغور ريس ايه واحد دوين ايا مرر بضان ان هرتقوف كوالا ويدية تاريخ نولوليد كيسا مركز تو مركزي برنامج كدلوغ سو مرتقاد ان بالعاوة واحد دوين ايا قار بضان اينا يمقلين قار بضان او كلنا انا يوغن يوسفو ان مركا waxaan doonaynaa caawa bal inaad hortana la wadaagtay tan qaybaha barnaamijka uu gal een taariikhdaada oo kooban een markan taariikhdaada la wax malee fankaaga bartay aad ka soo bilowday iyo meelaha soo galay waa sax een in qofka dii taariikh nololeedkiisa la weydiiyana waa mid iska haboon oo way wanaagsan tahay een taariikh nololeedkaygu the way tan leekahay absolutely waxay ka soo bilaabantay anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag een gaar ahaan degmada Cirifayn markii xigtay de talentaydi iyo waxbarashadeedii iyo de wax garadkiiba waxaan ka bilaabay gobolka Tawdheer magaalada Burco ee ila fankaba halkaas aan ka soo bilaabay waan mutaajilada halka ka bilaabay ka bacdina deemkan waniga halka way soo wada joognaba oo hoygi fankaan bood madaxa la soo galado ee adigu arimu kulli saas ahayn ee Yusufow kuma dheeraanayo oo markaasii taariikhdaada hadaan inta kaga imaado ee waxaan doonayaa qaybaha kale barnaamijka caweyska inaan u galo ee waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan soo qabto bal xabad markaas aan daawadayaasha caawis leeyahay in badan way raali gelinaysaa ama ay ka qoslin doontaa waxa weeye intaan hadda heesaa u gelin caawada miiska bad ku heesaysaa ma filayaa sidii hore kulli dadku ma leeyna lama ogeyni dhinacaan way ku darameen leen adigoo demo chaachilaysta oo markaas daawadayaasha la caweeya ayaa looga laakiin caawa waxa leenahay sidii hore way ka duwan tahay dhinaca muusiga ayaan markaa idin kula caweyn doonaa bal waxaan doonayaa marka ugu horeysa hees yar halkan aan aniguba ka helo oo markaas intaan aanu gelin qaybaha jacburka iyo waliba heesaha kale caawi sido heestan waxa oranaysaa iska fur marka waa inaad tiday bal adiga noo soo qabanay maxad leedahay waqtumiyo heestu waa hees hore jirtay markay jirtay anigu waan bedelay dadka qaar baan malaw yaqaan inaan laxanka anigu sameystay wadaa laxanka aniga ma dhaasmay laxanku heesti hor waayay ahayd nin daar ku jira durur maarke ilaahay roob wade anigu markaa riwaayadan markaa ku jiruun baan intan iska gashada waxaan gashaday meeshun bii qusayni markay qusaysay dadana waan gashado inaad tuuna deema ha ku caadiga ah hadda waxaad oranaysaa markay leedahay iska fur qoto qotan ku siin waxaad moobada naabtida inkastoo naabtida ay dadku mar walba isku dacaydiyaan waxaad moodaa inaad naabtida xageeda u tanjeedo ma aha halka ma aha waxaan u ahayn inaabtida ma aha waa taa marka aanu inaan tuun bay naabtida ku dhigaysood beetan aniguna waan iska raacinay ee way ee waxaan doonayaa inaan marka horta aad nila yara wadaagto anoo kadib gadaal kaga soo noqon doona inaabtida haa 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 inabtidayey qurux badani yadan qoyska kuugu jeer inabtidayey qurux badani yadan qoyska kuugu jeer iska fur ninkan iska fur aan ku gursaday iska fur waa dameer dansane dameer dansane iska haa ni qali yaban mudayni maqta qutay kusi ni qali yaban mudayni shuqta qutay kusi iska afur in kan iska afur aan ku gursade iska afur waa damer dansane damer dansane
وبعد قالن شوي مركات قصر شيء قنير سعتان قبل وبعد قالن شوي مركات قصر شيء قنير سعتان قبل إسكافور ولا إسكافور أم كوجر سدي إسكافور ها عالكاسي إن هذا هو حكوا شرتا إن يوسفو إن نين كان إسكافور إسكاب دايو مركاني جاي كاره سما marka waxaad leedahay biyo meel gudun bay isku yimaada way way hay en yusufo en inta badan heesaha bedeshaan en heesahan qof baa leh en qof baa ku tabacay en caqabado inna mid kaga yimaadeen ilaa hees qof leeyo bedelaysan tufaadna midan ku sheegay marka wax la bedelayo waxaan waa sugan waa run qof baa leh mid baa sameeyay mid baa la xameeyay mid baa maaha inuu qof kale nacaybi bedelay qofkan wuxuu bedelay uu wuxuu soo ka helay heestan bedelayaan uu baa ka helay markan ka helay de waxaan jeclaad inaan la lahaado macnihii la xitaa lama lihi ee macnihii inaan la wadaago een waa talabaad imanka de anigii baa bade isku deeyo waxaan leeyahay wixii wax ka bedelay deegaba jar maya de imka heesaad soo saartayo waaba qasabta ayga wajarta waxaan doonayaa bal in aan soo qabto markaas aan u qaybaha dambe ee barnaamijka u iman doona in dabcan markay dad badan ku arkaan caawa waxa laga yaabaa in aan shaashada Aerial TV ee barnaamijka murtiye madadaal ay markaas ay ku hoosugnaadaan een nin baan ahay daalano ul een luliya diif baan qaba battery ha een horta heesta erayadeeda waxa leh nin abwaan aan aad u saaxiibanahay abwaan qaaliya een awon studio wali bay gola siman abwaan ali haybi aad baan salaamay een guriba heesta faadumay ana dalab kalaa isna guriba halkii aan doonayay bo guriba taabto guriba kaga soo qaaday partii ugu tagay baad laa haye een laxankana waxa leh fanaan aad u dayaro aan isagna aad u salaamayo abwaan een fanaan aadan galay horta bal heesta lagu kala tegmaayo baan umalaynaya mar hadda xagga gabadalabku ka yimi waxaan doonayaa daawadayaasheena indhaha saa u kala qaada musiga macalinkaygaale ahna gudoomiyaha kooxda xuduudta fanka isagana aad baan halkan uga salaamayaa weliba aan leeyahay oo ku salaamaya aan aad u salaamayo maxamed xasan xuseen digaala yare een digaala yara aad baynu salaamaynaa bal heestaasi horta aynu ka soo noqono si aynu markaas ay caweysinka iyo dib ugu soo noqono abwaan cagaag hey Estava da balada
wada dega baan lahaa kalsooni istaatasho istaawada baan lahaa istaawada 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 baan lahaa ماي توبتي عشقي حتى يكو ترنته نفتي ذات تكوك جعل أذات وذو سيد طبيبوغها كالقعل كالقعل طبيبوغها كالقعل ماي توبتي عشقي حتى يكو ترنته نفتي ذات تكوك جعل أذات وذو سيد طبيبوغها كالقعل كالقعل طبيبوغها كالقعل داشدو انتو كتا قو قبصدي شعي كتا برانيه ننعاشقو داشدو انتو كتا قو قبصدي شعي كتا برانيه كده ما كان لها عرا يردوف ساته نكودر ما نهينا نكودر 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 ما نهينا نوري يا حب حاي قلبي بوها كتيري ساقي كده ما كان لها عرائي يردوف ساتي نكودر ما نهينا نكودر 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 ما نهينا ماي توبتي عشقي حتى يكو ترنته نفتي ذات تكوك جعل أذات وذو سيد طبيبوغها كالقعل كالقعل طبيبوغها كالقعل رحمي توبتي عشقي حتى يكو ترنته نفتي ذات تكوك جعل أذات وذو سيد طبيبوغها كالقعل كالقعل طبيبوغها كالقعل رحمي توبتي عشقي حتى يكو ترنته نفتي ذات تكوك جعل أذات وذو سيد طبيبوغا
وقها كالقعل كالقعل طبيب وقها كالقعل wa hagaag yusuf agaag aan intii heesto ay socotay adigana waa lagu sulaaqo waa lagu dhixmaray ila heesto markaasii hees adiga markaasii ka soo maaxatay oo dalabaadka ka timibay ahayd aan sidii hore adii la wadaagtay aan qofku marka uu wax qaadayo dareen ku lamaan yahay aan iyo marka kale wax iska qaadayo oo dadka wax ugu dibinayo isleeyahay la ila dadka dareenkooda ka turjumo horta laba islaam maaha aan heestan waxaad leedahay laba qof oo isfahmi waayay aan waxaad leedahay daanigu wuxuu bilaabay dawshun bayra ifahan balala ee marka heestuna adiga ka soo maaxato abwaankuna adigu ka sameeyso ma ee sida adigoo qiraysan markaad u tagtay jawgaagi arkay dhinaca jawiga ee waan arkaa yusuf ee waa lagu lamaayaa caawa heestaasi waa ku meermeeraya ee heestuna waa hees isaga ka timi waxaan doonayaa marka inaan gadaal ee aan uga socdo qaybaha kale ee barnaamijka aan yusufo aan waxa tahay wiil aad u daayir aan sida anaga iyo markaba daawadayaashayeenteen la socotaba muuqata aan marka aad wax urinayso aad wax sameeyneyso horta markii kugu horeysay aan nahidaad u lahaydeen ma adiga ka soo maaxato waxaad aragtay mar qura adigoo aan dadka isle wad ka qoslin kartaa laylo maanta yusufo hebel baad u gudbigtaa ma dadka wad ka farxin kartaa bal adigoo nala wadaagay maxaad leedahay caawa kulli waa runo qofku dee meel uun bay baashu kaga timaadaa walow anigu aanan dee abwaanba aanan ahayno aanan dee wax samayn oo dee taadarkiisamasmaydatana eeg moogtay markay dhaafto xadhkaha goosato mararkaasoo kale cid waad la kaasho karta laakiin mararka dhulu hiduhuna ma madhna aniguna kolley adigana waa lagugu lamaayay waa hagaag yusufo horta waad nala wadaagtay anagay daawadayaasha waqtigii aad gashay waqtigii maxaa kugu kalifay si kale ma jirtaa cid garab kuu siisay waqtigii aad yegleelaysay fankaaga kolley fanka daanugu majaajilaybaa kasoo bilaabay markii hore anigoo ku dhex jiro dhigayo baan arkayba oo wadaba wax caqabadana intii aad waday iyo wixii markaasi marka qof hawl bilaabo ama macnihii uu kolleyba wax gelayo bini aadamka kolleyba caqabad laani may maliso dhinac kastaba dee adigu ha jirto waayo qofku markuu qof yaroo dhalinyaraa yahay uu hawlo gelayo wax bilaabayo waxyaaba badan bay sirtaagaya laakiinse wuxuu dee kolley wuxuu ahaa uun hamigeygii dihigsigeygo adigu si aan ku dhaafiyoba weli way socotaa waan wada waayahay waan isku soo laabanaynaa bal waxaan doonayaa markaa inaan noo soo qabto screen screen waxaa tahay screen battery soma marka waa jacburkaagii kala duwanaa dabcan fadumo halkaa jacburka iyo heesaha iyo waxa aynu isdhex gelinayno fanku macnihii dee wuu ballaaran yahay waxyaaba badan bay isugu jiraa qofkuna inuu meel ahaada ma aha wax muhiimid ah oo waa inuu baad leedahay waxyaaba kala duwan sameeya mar heesaaba leedahay mar jacbirka ku tuura oo dadkii dii umita wuxu gudbin karaa dee marka uu majaajileeyo weynu heesi karaa oo marbay aanay kama fursanayn baad laakiin dad baan intaaba isku haysana adiga alxamdulilahi rabbilcaalamiin intaasi yusufo adiga ku dhammaystiray horena waynu maraynu kulanay oo aad markaasi ila wadaagtay jacbir kala duwan oo kuri aad buu codkaagu macay haddii misila saari laa ka waran tamraati furo aniyo fadmo fadmo inay kabayso tii iskay dhaafsay iyo inay abwaanintay makhraati furo aniga abwaan kuma raddi wax ku dhigo heesti aad qaaday aniga abwaanka makhraati yaabaan lahay yusufo bal hadda iskriin adoona soo qabanay maxaad leedahay iskriin waxaa tahay iskriin chocolate marabiyo iskriin iskriin waxaa tahay iskriin mangiyo tufaax iyo iskriin iskriin waxaa tahay iskriin buskudiyo macaan iyo iskriin iskriin waxaa tahay iskriin unoy waxaa tahay iskriin iskriin waxaa tahay iskriin qaji iyo basbaas iyo iskriin iskriin waxaa tahay iskriin iskriin waxaa tahay iskriin iskriin waxaa tahay iskriin way fara badnayd oo sagaal iskriin bay ka laabanaysay way intaas mar iska xasuusinayna waxaa jirtaa inagoo badweyntii fankaaga ku dhex jirna haddaan caawa idhaahda daawadayaasha waan ka gayoonayaa ceegaag
ان سوغانتي سي كلا دوونيد ان روايادها لهيد ام كو هيسه تحاي ده واخ وين يدي بدوين تنغليا او دينع كلا نغ بخيا بل وحان دونيا ان واحد كسميسان انت بدن قربها دباته جيرته ان او دلنيرهد مركي تغان اد بي جعلين امك ان ما حد لهدهي ان روايديها قربها كجيري جيرته والله قرب جوجت هرتو دو روايادان كسمين ان waayo dadkii baadii baashis ka weynagan day u jiireena badaha u jiireenadii ee kuwa maranay meesha loo urdiyana waa uu wadan kale day maxamed aniga kulli sida laga soo warhamay in whatsapp kale isticmaalin ba meesha jaala een qofkuna gram la siiyo day weynagii aan hore la xitaa wadaagnay mid aan qurbaha ka sameynado een oo dheereyd oo maxaan raahdaa de qofkii markuu tago maysiga rag iyo marka ka hadlaysay siyaabaha ay dumarku u isticmaalaan marka xaq aad tagana wad beelay shur de meel gabadh ugu talaysay meel walay taana go noo fiicanta yusuf anaga halka mana ku xaq tar xagaysan doon inaan idinka jarano hadaan tago baaniga kaga jar ee ilaahdo uun baxayaa si jur aha de waba tabta waati ahay bal nin la yiri inaan ka yar si hay oo xafaayada u shigiri oo qada si kari oo u si mayd walbaabka aad u furfuri magaranaysa oo dirishkii ilaahay nool saal loo sii balamiyay oo telefoon iyo xaq ma hadlin telefoon ma hadli kartid hadda waa ninkii weynaa ee reer ka dhan u talin jiray awla wadi jiray qaaraan ku qaban jiray tarada wax laga weydiin jiray loo jiray war maanta reerka maxay reerka maxay ka yaa waxa boqol qof baa shaqada la saaray dalka maxay ka yaa laba loon jiray isagii baa la yidhi gabadha talinaysa gabadha si tar wadi baa tada haysta ha en halka taarwaada heesii baa ku jirtay inkastoo aan waliba aad imi ku xasuusan waxay ahayd naxas maan ahayn uraxleeyanaga naxas maan ahayn uraxleeyanaga maantana nisbaanu nacaalanahay qurba nolol ma taalle ninka jira dalkiiyow nacasow nood ameerikayo hadad nooday norway inay meel nimcatay naxariyo dabweyaan macnihii ma jiraa xatlaad nacas maan ahayn oo layguma shaqaysan jirin markaan joogay mid ba iskala joogo ti yaraa u maydhayo nafti hayso buu soo garaacaya wuxuu u shaxaadayaa deela nin baa tigay oo dhoofay oo reer u tigay laga soo xulay waxaan inaad ari soo dirtaa in reerkina wallahi waa biyaraayay booyad biya baan u baahnay waxba u dhura ka u dhig deetana mid baa isagu la soo hadlayay in waxaan doonayaa soo tahriibo waadiga dad u tagay inaan tago magaranaysa waxa ka war meeshii uu ka waraysan ninkaas waxa ku qoysay wuxuu leeyahay ka celiya ninkana nafaysa ha ninkana marka aad leedahay adigu nacas maan ahayn oo dalay ugu maxamaalin jirin maanta gabadh ni soo dee banu caalam een bal waxaad wax naga xasuusisaa riwaayadahaas een qayb kamida oo aad markaasi een ku bogaadinaysa dhalinyarada kala duwan een wala wad heesteerna wadaagtay een maxaad oran lahayd dadka aad ugu baaqsad leedahay een dhalinyarada kala duwan ee markaasi aad wax ugu tarjumaysay mar dad een adigu tahay muraayad ay bulshadu iska dhaxragtay wax ugu dhinaysay qurbaha in la tagaa aniga waxaan ma yeelan fukuma laabna een ha waa talabaad ee meeshii imika dii qof koranaya waan dhoofayaa ba jiro qofku muxuu koranaya waan tahriibiyaa ha een tahriibta ku dheeda de boqol barnaamij waxaan ka sameynayo een saxraa dib baa taala Liibiya safaad weeye magafaana ka sokeeya maqadina ma soomana ayaanay kaaga sara waa inaa ka tagi sariirtaa ka tagi sariirtaa yaan dibaatada ay tacadigaan tad maris macnihii wallahi waxaan leeyahay in war halkaan bade inta aad taal kulliiba hadii irsaaqada yar halka la marinayo warta wax loo ordayba inay tahay waxa yar inta la marinayo weeyaanay intaasina way iska qoran tahay bir hore qalin lagu qoro waxa ka sara laga qoro ki xaq haa qaar baba ku dhaafsan baday doonayeen noloshaayo kaga qor halkan buu ugu qoray iska joog joog badan en yusuf su'aal baan doonayna kula wadaago en waxaad kulli fanaan baad en fanaan marka la leeyahay dadka dareena kala duwan buu soo gudbiyaa ee waa wax isaga qalbigiisa iyo qulubtiisa marka ka soo baxda en adigu jacaylka maxaa ka aaminsantay wa jacaylka jacaylku waa wax jira baan ka aaminsanaa en way jirtay waxay ku jiray baan ku leeyahay anigu way jirtay mar aan aaminsanaa inaan jirin waan la yaab jiray qof yaa wajacayl bay ku dhacay tiyaanu qof dhandhaan baan u haystay wax iska yiri laakiin si uu jiray faadume wuliba waxaan arkaa anigu waxaan dadka ku dhacayay koode waayo qofka markuu
يراهو تشعل بها تشعل كدوح العركوم معها بيتك روح لسكيك فتنين لقونا قعنا يمكن بدوك شو قراعيو فكاسا بقراعي صاد وارين بو والله وانكو شعر وانكو لي من إله بيقو قرن عمتدو قدين واتلباد والله بينك مصيح دار بعد سكيك قدي مسيح كوبي ما هسدا معني ما واحد شراه ودارين هو أولي بقى حاجة قفك مصيح حيهان كدعا دي قفك وبسكي قادر يا قفك ما قش بودري تشعل بدي وكورونا يمكن مركز وسكي بودري بدري وان مقال لكن ده عدي جوار هنتان دوني مركزيو بالشعر كان قف انت شعر كان كل عاي قف كيو شعران كل هدري بس كجاه الله معانيه واحد كده بجرن وعي كبعد لما كده بدأ لواش شيء كبير غات كبير غات كده مرة طيع السجاد انت دي معانيه سوبت محاك يعني تيجي قف قاسوبه يعني وعي شعر مركز للي هاي حجابو ضدك قبتها أو كابو على مركز للي شعر ما دام هتن بدون انت شعر كل حشر وكقبتها المسكح لها خوش يا قف كاسون بمسكح لك كده عاي وحاول قف كده على الله واسكح لي واسكح لي واسكح لي خلاص واسكح لي خلاص وحلا ريان وحاسب تشيران دبا مال بو قبتا قرنا ولا غار بو قعما كده عادو دو مره دي ساعه هاي ما وقف مال بو كده عيا يوسف هذا دو هسنتا وحن كو سو قبانيا ان دقن ان بدن بدقن كهدشا dadka waxa jicayshayna wacyi geliso dhalinyarada la wadaagto inta ay u joojin weeyday inta kale ilaahay soo adeeyeen leh hadlada marka wan ka hadal siyaabo kala duwan siyaabo badan baan ku hadal tii ugu dambeysay waxaan kaga hadalay tii qofkii dhaqankiisa waa adigaan arkayo waa bedelayaadii in la bedelo aan runtii ma wanaagsan qofku waxa wanaagsan inuu run ahaantii uu kiisi u haysto duuida wax dhaqankoodii ka xaragooday naga leena ha وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك imi ka hindiga markaad aragto xitaa filimanta hindiga wax halkaas wax yar oo dumar ka hindiga xidhan soo madarag inagu ku xaragoonaa deeyo waxaan noqonaa waa badhan koodi waa koodi waa labadii go halkay noogu jiray ha ha ruwaydu gudan bii si waxa la jiray alam xaal dhaqaaqo dhigta raax la mooyay dadku ma yaqaaneen taasi waxa uu yaqaaneen iga siibiyo waxaan arkaydin ko markaasi ku mitelaya ku yo dhudhuban dadka dhaqankiisa isugu arkay bacla iskiisa شو هو يدو نو اسكم مهم وهداد هو يو وهو يو نو ها واحد دوني سبي كل دوني سقط بحكي يعني اتلانتي هو ها لما بدي ابني دوني تعير صدى وده بصور دعيم كشوني هو كعب بالمحوكي وكان يسوي كي قبل نكي وينه كودي وسوي كي قسي بعد قسي بعالس كي سبي هذا ما قرأته حبلها أقول له دي دواء كشرين ها ما معنيه دي كبر ليران من اللي لكس إني مش كشرين باشا ها وحلا وحلا دقن كي يلقيتك هلا يا رالي هذا يوسف هو وحتى هاي مراد ده تكون اسكت حركة سيد هراوش هاي كل مركز توح بعد ركتها انت قاد روايها كشرتي وحي كوجو قصر كبرنا على ركتي ترى محاكا بدها انا ليا بقصر لهم سلا يا ابو أرتى لا يعرف كل هو بمن أنا إيه برت قصر كاكوري وحي كوجفر حتى بدنا دركت حتى بدنا والله هاي فادموي مرة بوا فرحة فرحة داسي ما مغ هذا ما فرح سنة فاد مريا ضرب فرح سنة فاد مريا ضرب لكن واحد شرط مرض وحيا بها لقص وشات له اللي لو حسوا وح مقرنا سكاعة تبيه كله قاعد تبيه الله يا بدي معني أنا شو بدك تحكي لمركع يا إلى تيك لمركع استوحك horto marka riwaada la dhigayo macnaheedu qofku dareenka ugu jiraa oo qofkani wuxuu matelay haddii wuxuu gudbinaya waa talabaad qofka halka uu taagan yahay saacada marba xitaa laba jeer oo soo galay kala duwan ayuu marba marna faraxsan yahay marna murugaysan yahay waa hadba beeskan ku jiro marka kulli hadba beeskan ku jiro baa ha waayahay intii aad aragtay 2017 wixii la yaab kala hayaa aad aragtay asiri alle intii wax ku soo marayay yusuf ahaan waxa sa kugu la yaab kubna maxkamada سنة كان كتشوف كان نيم كتشوف بس أنا ذي هرة ده وشي عاد هرتو حق رواية هم ركن غطوا رواية يقو أتكاتو أنا يا أبو الله يده مثل رواية ده من كحل سيد ده ترى حلي رواية له مريا ورد قدي ده ترى والله يا أبو وحنا سير
والله مريض دقشاس وولي واكثر بدل انت واحله متلي يعني بيسك فيس اكو شرو لها مثل تتروح كورن رتاي قداي وافكل يوتيوب يوسف واحد شرته روايه انا قلت تركيغان ادي سو يرجيدتي انا قلت تركيغ داوداش كمدي سوما waxa jirtaa riwaad yar oo aad ka matelaysay dhaqanka oo aad soo saartay wali sanadkii inuu iga baxsay baan filay laakiin riwaadas waxay ahayd markaas miiga ka timi la qabsan magaalada haa baladigu maxaa la dhahay labada kun istaxay toban kibaad marka miyi baan de ka soo gaado af soomaaliga iyo dhaqankan iyo waxaan inba ka hadlaysay marka soomaaliga iyo laga tagay baa magaaladii baan soo galay oo inankayga dhalay magaalada jooga ku baranaya akhri ku hadlayo dadkii baa nooc kale ku hadlayaan diwaaniga ninkii wii maney u tii maamiyay lahaa tan kala abuu ta kala ka nigisanta geelaha oo furoodiyada ma amgraysa sharabada duqsiga baraaya ka jeen isii laabka odaga laabkiisa ku soo jeeday ka sii jeeday odaga dabadiisa war dabad odaga gadaamayd in islaamay ee waa ka buurigay waxa uu akhriyay inankayga iskuulka imanay lahaa waan ku soo xabi war maxaad soo xabisay mayde odayga macallinka wallahi ha wasa ha waso jira soo jira macal wafki dambe macali waan kayn dadkii dambe iyo een bal barnaamijka isaga murti imada dahlay sheeko kala sheeko kamaamay bal adigu sheekero adigu deen xaraabana kamaalay murtina kamaalay dadna wadaagay xaqna murtina kamaalay xaraabana kamaalay tii hortu waa iska wada murti oo intii ka sheekeyna murti xaraababa ugu filan hadaba garatay een tii ugu dambeysay ka soo qaado macnihii qofku markaa uu biiga joogo ee uu de horto qofku markaa uu wax sameeyo xitaa abwaanahan dhaqan markaa la yiraahdo dhaqan miyigu yalaa dhaqan miyigu yalaado qofku hadii imika geedu sheegayo waa inuu dibiga xiqana dhirti la miyiga ka baxsan magaalada mirmir baa ka baxday waa inuu garanaya geed waliba sidoo ahaa waa inuu xooli kala garanaya waynu kalkooda garanaya waa inuu san xilliga dhalaan garanaya waa inuu hadaba garanaysa waxaad arkaysaa abwaan joogo oo ka tirinaya horney waan gabeeyo miyigiba aan koonay waligiiba ma tigni miyigiiba taabana ka faanay haa dibuuba ka faana la yaab ma laha waqtigiisu joogaa hadaba garanaysa haa oo waa inuu taa uu garanayo iyo muraayadaha uu taawada uu ka gabeeyo iska caad hadaba garanaysa waxaan soo qabanayaa dadba xabad heeso oo markaas ku nasano inagoo markaa ku sii durkana qaybaha barnaamijka oo aan islaanahay markaas gabagabo ay ku dhawayay bal hay heesta aad ino soo qabanayso maxaad leedahay aan de markay soconayso soo qabanayso markay soconayso haa taasi soo qabanayso markay soconayso ay dhaqaaqdo haa waa tabaamisa oo waxyaabaha meelaha maladu markuu qurux badan yahay ya wulo marka roobku dooyay yar tal talaabsanayaan marka uu qurux badan waxaad leedahay waa madhaafaan bal waxaan ku wareejinayaa qaybta farsamada markaasi uu heegan ugu jiro sidoo idin ku soo gudbin lahaa maxamed sultaan haye maxamed qaror ka iyo sunniya inda timo sayna iyo sadarki iyo gama sanqaror ka iyo sunniya inda timo sayna iyo sadarki iyo gama samiyay chaayil siyari helio sorti waan ka gooy samiyay chaayil siyari helio sorti waan ka gooy markay soconayse talabada sinta markay soconayse talabada sinta
anna laysita yo holay gusara ka anna laysita yo holay gusara ka markay soconayse talabada sinta markay soconayse talabada sinta anna laysita yo holay gusara ka anna laysita yo holay gusara ka salaadaantu kadoo adan kugu sahwiye saacadi kastaba sawirkay horyaa salaadaantu kadoo adan kugu sahwiye saacadi kastaba sawirkay horyaa sidadi ogay maba seexano maba seexano sarirti ka tagay sidadi ogay maba seexano maba seexano sarirti ka tagay markay soconayse talabada sinta markay soconayse talabada sinta anna laysita yo holay gusara ka anna laysita yo holay gusara ka markay soconayse talabada sinta markay soconayse talabada sinta anna laysita yo holay gusara ka anna laysita yo holay gusara ka markay soconayse talabada sinta markay soconayse talabada sinta anna laysita yo holay gusara ka daawadeel gudahanba waxaan intaasii ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena murti iyo madadaalo ood gorahanba kala socoteen xarunta TV Garia ku leeyahay magaalada Hargeysa ee barnaamijka sidii aan markii hore idin sheegnay waxaanu idinka balaqaadnay inaan idin ku soo casuuno hadbakii fanaanka aad markaasii tabaysaan iyo waliba dhinaca matajlaysta doorkana caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaatay abwaan yuusuf cabdulaahi muuse oo ku magac dheer yuusuf cegag oo markaasi barnaamijka toddobaadkan uga mahadcelinayo sida ballaadhan ee baaxadale uu markaasi igala qayb qaatay sidoo kale daawadayaal wax aan goobta ka maqnayn islamarkaasina toddobaad kasta heegan ugu jira barnaamijkeena murti iyo madadaalo dhinaca kaamaradaha waxaa isu daba maray islamarkaasna siday muuqaalo qurux badan idinla wadaagi lahaayeen ku howlan waxa weeye cabdiraxmaan daacad sidoo kale waxaan ka maqnayn injineer aydarus ismaaciil oo markaasi dhinaca farsamada iyo muuqaalada isdaba socda heegan ugu jira siduu idin la wadaagi lahaa sidoo kale dhinaca baahinta waxaan ka maqnayn iyo farsamadaba maxamed suldaan iyo welibana karaama oo markaasi barnaamijka isagana qayb ka ah sidoo kale barnaamijka waxaa suurto geliyay oo barnaamijkan siduu u qabsoomi lahaa idinla wadaagi lahaa ku howlan sekriye xasan raage sekriye sudeysi oo markaasi barnaamijku aanu la-aanti qabsoomeen barnaamijka waxaa toddobaad kasta idinla socodsiiyey islamarkaasna isku soo dubarida anigoo ah faadumo ismaaciil muuse faadumo riyaad tan iyo intaynu ku kudmi doono barnaamijka xiga waxaan idin rajaynayaa in aan sidaas oo kale idinku soo marti qaadno hadba matatilaha ama fanaanka tibisaan waxaan idin lahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.